asalaamu As calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida toos so so wa ka ah nagala socda rn tv kusoo dhawaada wararka rn tv qodobada ugu waaweyn oo aan halkan adaawadyaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid a ciidanka guutada afar iyo labaatanaad ee ciidanka xooga dalka oo hadda markaa gadood uga baxay degmada ceeldheer ee gobolka galguduud waxa ay markaasi noqoneysaa degmadii labaad maxaase arinkan kusoo aadiyey xogo muhiima ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa daawadayaal iyo dowladda soomaaliya oo soo xirtay nin la dhashay sayid cali macalin daa-uud oo lagu magacaabo xasan macalin daa-uud xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada muqdisho dowladda oo tallaabo hor leh oo dhinaca cadaalada usii dhowaanaysa qaaday xogo ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo waliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka arn t v ku daawan doontaa fallan daawade hadii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataan naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn t v haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka rn tv xogo dheeraada ayaa xiligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan in ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ay xilligan markaa guutada lagu magacaabo afar iyo labaatanka waa guutada afar iyo labaatanaad aan ihaahde xilligan ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed loogula magacdaray kaalid binuwaliid ay hadda gadood markaasi uga soo baxeen degmada ceeldheer ee gobolka galguduud waxa ay markaa noqonaysaa degmadii labaad ee ciidanku ay ka baxaan afar iyo labaatan sac gudahood sababta waxaa markaasi lagu sheegay duruufo kallafsan oo ciidanka markaasi soo wajahay aynu ugu weyn tahay mushaar la-aan toban kun oo markaasi askari oo ay ku jiraan ciidanka booliis militaariya oo amniga magaalada muqdisho ilaaliya ayaan weli markaa mushaarkii qaadan sidoo kale ciidanka hay-adda nisa ayaa iyaguna bishaan wax mushaar a aan markaasi la siinin tallaabadaasna waxa ay markaa ka dhalatay kadib markii dowladdu ay markaasi sheegtay in mushaaraadku ay soo dib dhacayaan bishaan ilaa iyo haddana sababtu ma aysan cadayn dowladda federaalk ee soomaaliya waayadii ugu dambeeyay ciidamada markaasi ku sugan furimaha dagaalka ayaa markaa isaga soo baxaya deegaanada lagaga xoreeyay kooxda dagaalamayaasha al-shabaab waxaana tani ay markaasi fursad u noqotay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed in ay furimaha ka soo baxaan dagaalamayaasha al-shabaab hase yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin kale oo dheeraad ah oo ay xilligan hay-adaha ammaanka dalka ay ka soo saareen ciidamada furimaha isaga soo baxaya tani waxa ay markaasi noqoneysaa qorsho ay ilaa iyo hadda madaxda dalka aysan u dejin furimaha in ciidamadu ay markaa isaga soo baxaan deegaanada laga xoreeya kooxda دقلمياش الشباب الشباب دنكو دو اي مركا سيحل ان اي مركا ديگا نوبا او عيد مدو سيدا سي اوكال اي وابحان هوري اي اولا وريجين الا اي اي مركا كوسو غنيهين حسن شيغ محمود اي تلاب الا اي حدنا انقادين وحانا مركا حوغو oo kasoo baxaya safar uu ku tegi doono deegaanada iyo weliba furimaha ciidamada ay ku sugan yihiin ilaa iyo hadda aan markaasi la cadayn xiliga uu sida tooska u tegi doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud deegaanada xiligan ay ciidamadu markaasi furimaha kasoo baxeen hase yeeshee ra-yisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre ayaa dhankiisa isaguna waxa uu si weyn uga carooday qorshaha ay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kusoo banneeyeen furimaha dagaalka taas oo ilaa iyo hadda aan markaasi la garanayn waxamarkaa ka dhalan karo ayay leeyihiin dad badan oo dhinaca ammaanka wax iyagu markaasi ka falanqeeya hase yeeshee waxaa ha markaasi soo baxaya waraac xooggan oo ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee furimaha dagaalka ku sugan ay muujinayaan taas oo ah in ciidanku aysan helin xuquuqaadkii rasmiga ahaa ee ay dowladda federaalk ee soomaaliya uga baahnaayeen kuwa dadka deegaanka ayaa iyaguna walaac xoogan ah muujinaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud ballamihi uga baxay taas oo iyaduna muujinaysa walaac horleh oo xilligan ah soo wajahay dagaalka kooxda dagaalamayaasha al-shabaab wasaaradda gaashaaniga dalka ayaa horay iyadu markaasi looga mamnuucay in aysan wax shaqooyin ah ka qaban dhinaca iyo waliba furimaha ciidamada ay ku sugan yihiin qorshahaasna waxaa la sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka yimid balse wixii markaasi ka dambeeyey wasiirka wasaarada gaashaandhiga xukuumadda federaalk ee soomaaliya cabdulqaadir maxamed nuur jaamac ayaa isagu waayadii ugu dambeeyey shaqooyinka wasaarada gaashaandhiga dalka dibad joog ka ahaa waahagaag markana waxaynu halkan idiigula wadaagi doonaa dowladda federaalk ee soomaaliya ayaasoo xirtay xasan macalin daa-uud oo la dhashay dilaaga ahna ninka gabadha markaa u doonayay maalinkii aguurkooda arinta ama kaagga ah waxa uu markaasi yahay in xasan ahaa shakhsiga qura ee qoyska ka tirsan ee aan horay markaasi halkan lagu baahiyey asawiradiisa in uu ahaa qofka keliya ee ku doodayay in gacan ku-dhiglaha markaasi lasoo dhiibo is weydiinta taagan ayaa ah sababta loo soo xirayo halkii qof ee aaminsanaa in dilaa la dhiibo oo aysan markaa loo soo xirayn isla dilaagii oo jooga goob ay ciidamada dawladu markaasi degan yihiin hase yeeshee dilaaga dilay a gabadha ayaa ilaa iyo hadda markaa ku dhuumaleysanaya deegaano gobolka mudug katirsan sida xogo hordhacah ay markaasi tibaaxaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka xilligan deegaanada uu markaa ae ku sugan yahay ninkaasi uu ku dhuumaaleysanaya ayaa iyagu badankood diiday soo qabashada ninkaasi waxayna markaa ku sifeeyeen sida uu magaalada muqdisho ninkan isaga oo nabad qaba uu markaa uga soo baxay balse qorshahaas ayay xilligan ka biyadiideen kadib amar uga yimid dhinaca magaalada muqdisho dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa ceeb iyo weliba fadeexad xoogan oo uga <laughs> imaaneysa dhinaca iyo waliba qoyska ee gabadha iyo shacabka soomaaliyeed oo iyaguna sheedha kore a ka daawanaya sida xilligan aloo maareeyo kiiskan iyo waliba cadaalad u sii dhawaanshaha xilligan dowlada federaalk ee soomaaliya ninkan ala dhashay sayid am cali macalin da-uud oo lagu magacaabo xasan macalin daa-uud ayaa isagu ah ganacsado weyn waxa uuna markaasi ka shaqeeyaa shirkada isgaarsiinta hormuud isaga oo waayadii ugu dambeeyey xilligan markaa si xoogan markaa waqti ugu bixinayay sidii ninkaasi gacanku dhiglaha ahaa ee hay-adaha amniga gacanta loogu soo gelin lahaa ilaa iyo hadda ma jirto wax markaa si aas ah oo loo sameeyay dadka markaa degan ee ilaa iyo hadda ay xaqiijinayaan gabadhaasi oo la aasay iyo inkele, wa, ana, marka, xoogaswa, bahaya, ay, mama, yan, in kale waxaana markaa xogo soo baxaya ay tilmaamayaan in qoyskoodu ay ka biyadiideen qorshayaal dhowra oo uga yimid dhinaca madaxda dowlada federaalk ee soomaaliya kuna wajahan a, qorshaha xilligan in gabadhaasi la aaso madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo telefoonka kula soo xiriiray qoyska luul cabdicaziis maxamed ayaa iyagu markaa waxa uu ku wargeliyay in gabadhoodua dowladduna ay tallaabo qaadi doonto balse waxa ay markaa ka biyadiideen amarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ilaa iyo gacanku-dhiglaha inta laga soo qabanayo oo ay hay-adaha amniga dalka ay gacanta ku dhigayaan ma jiri doonto ayay yidhaahdeen wax aas ah oo aan samayn doono ayay sidoo kale ku doodeen waxaana qorshayaasha xilligan soo baxaya ay xaqiijinayaan in guud ahaanba qoysku ay si weyn uga biyadiidsan yihiin qorshaha dawladda federaalk ee soomaaliya gaar ahaan villa soomaaliya waxa ay gadaal ka riixayso oo ah in gabadhaasi la aaso sidaasina uu ninkaasi ku sii baxsado balse dad badan ayaana tuhun ka muujinaya waxa ay madaxda dawladda federaalk ee soomaaliya xilligan ugu degdegayaan dhag in gabadhaasi la aaso taasina waxa ay markaa noqotay mid qoyska u cuntami weysa ayay yidhaahdeen dad badan oo arintan xog ogaal u ah warbaahintana la wadaagay qorshahan